سلطان إبراهيم دعر يوسف وكم إذا الصلاةين ترنقن كي قبل كاوضل ومانتا ورفدين إذا كل هذا يمقال ذا بور ما يا وحاو سيادة وغهد لي وضا هذا لذا ودحي يسومالي لان يسومالي إدوان بلا مدونا وحنا ومدح وينها سومالي لان مصبيح عبدي وفرطة وغفيقي إنو قد دا ومتليس وضا هذا لذا سومالي لان وكسو دروه كان رقميت كا أنا هو سلطان إبراهيم دعر يوسف وحن سوجي ذيني وحن سوجي ويني تاغيري wada hadalka la furay ee loo furay Soomaaliland iyo Soomaaliya in dib loo wada hadlo ay furtay dawladda xamar aad baan soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay madaxweyne u diraduna gudi u magacow halkaasi aqoonyahana oo wax garada oo ay ku jiraan madax dhaqameed iyo culimada diin si looga wada hadlo arintaasi wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya kaasi oo aan waliba soo dhaweynayo on leeyahay Soomaaliland gudeega lagu qabto gaar ahaan gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Boorama oo ah meeshii tacliinta iyo horumarka iyo nabadgelyada in lagu qabtaan soo dhaweynaya on kaaga baaqaya on ka codsanayna madaxweyne iyaan noqonin barigii hore ee Sheekh Shariif Furay iyaan la hadlay madaxweyne Siiraanyo waxaan ku yiri madaxweyne shirka ha ka qayb galina haddaad sa ka qayb galaysan madax dhaqameed u dir isaga ingiriiska tagay waxa loo soo diray wasiirka arrimaha gudaha isagoo madaxweyne ah aad baa loo yasay uu kamu imanne uu la fariistay ma bar saab u ahaa markaa madaxweynuhu ahaa sidoo wasiirka arrimaha gudaha uu la fariisan tiyo kaliya inay dhicin madaxweyne aad baan wax u nahay taasi hore u dhacday taa dambe dad mutacallimiina oo waxgarada oo culimo iyo madax dhaqameed isugu jira oo ka midha dhaliya arrintaas Soomaaliland qadiyadeeda ayaan rabnaa inaad u magacowdo madaxweyne aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa arrintaana naga gudoon naga aqbal naga yeel أحمد ديريع إلتري وركب ورباهين تي اس بي سي بورما